السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي ياسمين واي كسو دو عافي ما تفيعن هدا ايقو عسوب تهي سبسكرايب كتاب سو كان بلال كيانيس كان كوسو بحاين النش سيسو إن شاء الله أبا ياسمين حسو سارتا مقع في دونتت ما انت فيدي هين حوك ساب سيني هاي كود هوريتا وإن سلامي سيتهين مفيعن تهين ما انت وحنك هالينا جيت كلا دهايو جيت كمعجسة إدهان سو مالي ده مرينجا على ده مرر بضن واكسو هالي sanada badan oo ka soo hadlay haddana waxa la yidhaa abayasmin dadkii ugu cusub inay yihiin oo maleena siiba haddana bariyahan aadan u isticmaala channelkayga kaleeto ingiriiska hadaa fiirsana waxaan jecelahay inaan sheekh ka soo sameeyo yes I think I did so maanta waxaan ka hadlaynaa soomaalida waxay u taqaanaa geedka mucjisada soomaalina waxaa la dhahaa wuu ka baxaa maasha allah tabaaraka allah nasiibaan leenahay wadankeena nasiib u leeyahay ee dadka joogaan dad badan ah waxay dhahaan gurigaygu ka baxaa guriga dariskaygu ka baxaa saan waaye marka weydii dadka waxaa dhahdaa moringa maxaa la dhahaa maxaa dadku soomaalidu joog waxay ku leeyihin moringa ma aqaani iga wareeg geedka mucjisada maxaa la dhahaa leedahay marka geedka mucjisada annaga waxaa u naqaanaa wadanka aan deganahay waa isagoo organic ah dabiici ah moringa laba xabbaa marka ka hayaa isagoo baa ka xoogaa weyn haddaa gadato way kaaga raqiisan tahay asagoo yariisna wuu jiraa kan yarkaa waxaan u gataa ani isaalax safarkeenaa badan markaan safar aadaayo kaleeto aan halkaas xabo yarkaa asaga dhan xataa ma isticmaalo wax badan ilaa waxaa ku jirto ilaa haafkeeda intaskaaga imaanayso marka wax yar leh uga baahan tahay marka se u isticmaashaa waay faa'iidadiisana waa ka hadlaynaa haddii aa rabto aan salaato aa samaysato wax yaroo macalgadaa ka qaadaysaa aan salaatada liinta iyo cusbada isku darsanayso korka ugu darsanaysa ku darsan kartaa sheexa ka samaysan kartaa caana inta ku karayso waxyar malab yar ku darto asagana macalgad yanis intaas lay kugu filan maalintii ama aniga hadda badana markaan shaqada aadaayo waxaan samaystaa dhalo mujadada dhalada sida aad uga cagaaran tahay cagaarkaas waxaa ka keenayo moringada geedkan mucjisada ee soomaalida dhahdo macalgada wax yar cambe iyo waxaan isku daray inta iisha iyo caana aan ka sameeyey borash iyo asaga mar iyo isbinaj iyo liina waa ku daray isbinaj maxaa waaye costa soomaali waxaan isku daray cambe oo frozen ah bikaas waqtigeena naga hadda ujeeda ceryaamaa naga jirto ma qabno maxay ahayd waagii oo beerta iyo waxaas ma qabo janaya la marooya beerta ma qabno marka waxaan heli karaa cuntooyinka oo frozen kale ah marka alxamdulillah ku xamdinaya maasha allah ilaa ada isiiye inta haysana si inta haysanana waa kugu xamdina inuu sii saa'idi aamiin marka cambe costa somali mujada cambe costa somali lindanan iyo caanihii oo waxaan ku daray laga sameeyey borashka iyo moringa that's why intas kaliya marka meelaha socda ama shaqada aan tago kaleeto aan badanaa aan sii cabaa dhexdaadana aad bay usoo nadiifinaysaa maasha allah soo nuureysaa marka maanta waxaan ka hadlaynaa saasaa u kala samaysan kartaa sheexa ku samaysan kartaa kulul ama frutoyina ku shiidan kartaa ama maraq yara intaa ka dhigta lindanaan cusbi iyo ku darsata maaragta aad ansaltada korka uga daadsan kartaa si alla sidaa jeceshaa aa cuni kartaa aniga maalintii hal dhala saasa waxaan isku dayaa mataqaanaa inaan samaysto haddii aan ka gaarina ama haddaan guriga joogana sheexan jeclahay sababta oo waqti qabow lagu jira war so cold waqti qabow sheexan ka samaystaa maasha allah marka sida adiga ilaahay ku kasaayo aad cabi kartaa subaxi hal koob galabti hal koob waxaa isku arkaysaa firfircooni badan jida wuxuu leeyahay geedkaaneeto brotiin badan waxaa waaye sida adigoo hilib cunoo kalta markaad aad cabtid ama cuntidoo kale xoogaa calooshii ku buuxinayaa baahi dhaqsa ma ku qabanayso wuxuu leeyahay calcium badan calciumka waxaa looga baahan yahay lafaha dhistaa dadka caanaha cabin moringada iska ogow haddaa reer caana ahayn ama caanaha caloosha kaa qabtaan dad badana waxaa jiran calool xanuun qabaan deeri markay cunaan ama caano cabaan ama yogurt cunaan ama farmaajo cunaan anoo kaleeto marka calcium waxaas laga helaa caanaha farmaajada yogurt waxaa loo cunaa calcium calciumka lafaha inay dhisto ilkaha inay dhisto ay u fiican tahay marka waxaa haddaa reero caano ahayn moringa protein badanay leedahay calcium badanay leedahay feero badanay leedahay feero maxaa waaye iron iron maxaa waaye soomaali waxay dhahdaa birta daciif ma noqonaysa markaa arta xoog anaa daciif tahay daalan tahay maanta dhan dhaqtarkaaga u tag weligaa issoo jeegaray waxaa leedahay birta ama feero ama iron saa uka siisa iga jeegaray leedahay way u fiican taho kaleeto kaas waxay kaloo qabtaa moringada fiber badan fiber maxaa waaye gufur caloosha hadday ka xiran tahay ku socodsiinaysaa
dadka qabaan sukarooga. Sokortaada markay kor socoto way soo dejinaysaa, caadiya ka dhigaysaa. Haday tahay dadka sokortooda hoos u dhacdo oo kaleetana, caadiya ka soo dhigaysaa. Ma fahmaysaa? Iyadoo fiber qabto, haddana sukarooga level good level ay kaaga dhigaysaa. Waxaa kaloo soo haray dadka dhiigkarka qabaan oo kale, dadka xanaaqa qabaan oo kale, when you're so angry dhiigaaga ku bururaayo kacaya, it's not a good thing. Take it easy, cudur ha isu keenin. Dhiigkarkaaga markuu kor yahay isagana oo lagu dhahayo strooga kugu dhici rab isdaji, way soo dejinaysaa. Waxaa soo haroo kaleeto reer kolesteroolka. Kolesteroolka haddaa moringa cunto samaysatid markasto, iyadana kolesteroolkaaga nice level ay ka dhiga. Dhaktarkaaga muxuu ku dhahaa makasaysaa, braavo braavo, xasuubise aalagu leeyahay. Moringa cuno ayaa leedahay, hilibkana waa iska dhaafa leedahay. Hilib guduudkada iska dhaaftid, kolesteroolkaaga wasoo fiicnaanaya oo moringa ku dartid. Moringa dedeen looma dhihin, maasha allah tabaarakala. Marka moringa way cagaaran tahay, waxaa ku dari kartaa fruit, waxaa ku dari kartaa qudaara ku shiidan kartaa, saarta u cuni. Sokarowgana u fiican tahay, calcium badan ay leedahay, fiber badan ay leedahay, feera badan ay leedahay. Markastaa la dhaha naasanoo siinaya maxuni karaa, anigoo saana masameyn karaa, baakadaan an cuno ma lagu dhihin hadda adiga hal macagad yanaysaa kugu filan. Yes, caanaheba badisaaba, vitaminadaas dhanna markuu jirka kuu galo oo naas cunug siinaysid, maasha allah tabaarakala, xog agsi qaadaysaa, strong aad dareemaysaa, daciif daciifka iyo daaldaalka badan uu kaa yaraanaya. It's a good thing. Moringa marka aniga waxaan ka gataa dukaanka agteeda ah aa la keenaa, oo dukaanka dabiiciga ah. Yes, dukaanka dabiiciga aniga ka gataa, waa ujeedaa wuxuu leeyahay USDA organic uu leeyahay, dabiicdaa sirtaan mujadido. Intana wuxuu ku qoran yahay moringa, saasaa loo qoraa. Moringa waa iyadoo dabiici ah. Marka si alle sidaa u jeceshaha qaadanaysa, wiilasha taraaga wadaana, nimankiina mar taraaga idin saaran oo maalin kasta booyaasa camal idin kugu shaqeynayaan, ma aragta wiilashaas iyakana moringa hala sameeyo. Maalin hore waa ooyey, ilin ha ooyey, ninkiiga wuxuu dhahay maxaa kugu dhacay, gabara waxay ii soo qortay abaa yasmiin, ninkiiga markastuu ku duceeya hadda kahoraan moringa kasoo hadasha, waana mana fiicnaynay tiri moringa siday caafimaad iisiisay tiri, markasta ninkeyga ku duceeya I did cried, waan ooyey, waxaan u ooyey ducadaas uu maalin kasta walaal ii soo duceeyo, waxaaskiisana ay ku fiicnaata. Faamiligaas maxay isoo diraya shumis iyo jaceyl badan, maasha allah tabaarakallah. Marka wiilasha taraga wadaanoo adinkana sheex ku darsada insha allah, waa idin soo wada duceynayaa. Adinkana ducadeen nagu soo dar, haddaa igu cusubtaan subscribe-ka taabso, baa yasmiin wax kasta soo saarta insha allah arkaysa. Waxaan isku ognahay moringa vitamina badan ee leedahay yaalasa yasin. Ilmahayga aniga sheexa ugu daraa waxaan dhaha ka kabta, wax yariis leh hala tustuso insha allah. Waa ka samaali wanaagsan moringa, geedka mucjisada ee soomaalida dhahdaa, maasha allah. Mucjiso wuxuu u yahay wax kasta uu daawo u yahay. It's a good thing. Waa wax Ilaahayna siiya oo waddankeenana nooga baxo. How beautiful is that? Maxaa ka qurux badan, maasha allah tabaarakallah. Saasayna u qoranta, markasta waxaa la dhahaa abaa yasmiin soo sheeg si u qorantahay, saasay u qorantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, maalin wanaagsan.